gudoomiyaha maamulka degmada Dool Soomaaliya oo safar shaqo ku tagay degmada Bardhaawo oo ay maalmahan ka jireen shaqo ka dhalatay dhalinyaro degmada uu ku dilay maalmo ka hor askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si loo qaboojiyo xaaladda shacabkana loogu muujiyo in iyaga markaasi loo shaqeynayo ayaa gudoomiyaha degmada Dool Soomaaliya waxa uu kulamo la qaatay markii uu gaaray degmada Bardhaawo qoysaskii ay ka bixeen wiilasha iyo waliba salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka degmada Bardhaawo waxayna isla fahmeen in arrinta la dejiyo isla markaasina si wanaagsan lagu dhameeyo wuxuuna gudoomiyuhu dadaal ku bixiyay inuu qanciyo qoysaskii iyo odayaashii iyo waliba dhalinyaradii maalmahan shaqada ka waday degmada Bardhaawo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dool Soomaaliya Maxamed Xuseen Cabdi ayaa booqday intii uu joogay degmada Bardhaawo xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duuleedka degmada Bardhaawo waa xerada ugu weyn ee gobolka Gedo oo ay ku jiraan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka isagoo ku wareejiyay saddex neef oo geela si loo dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaxanta u jiifa markasta difaaca dalka Soomaaliya abdullaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo Cismaan Niniile ayaa gudoomiyaha degmada Dool Soomaaliya Maxamed Xuseen Cabdi uga mahadceliyay shaqada wanaagsan ee markaasi uu u hayo bulshadiisa isagoo markaasina amaanay kaalinta uu ka qaatay shaqadii maalmahan ka jirtay degmada Bardhaawo kadibna uu nagu soo booqday taliska ciidanka militariga unagu soo booqday una nagu keenay halkaas hadiyad geel ah oo ilaa dhowr neef oo geel ah gudoomiye waa kaa gudoonay waana kaga mahadcelinaynaa waxaan rabnaa niyad wanaagaaga iyo maaragtay samajeclidaada iyo soo u jeceshahay hor socodka iyo midnimada iyo muraalgelinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed inaad ogsoon tahay shaqada ay hayaan iyo juhdiga ay ku bixinayaan dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka cadowga niyadaadaas wanaagsan baa anaguna kaga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa inay kaaga daydaan kuwo kalo badan oo sidoo kale mas-uuliyado ka haya Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka oo degmooyin iyo maarata shacabka wakiil ka ah oo gudoomiyaal degmo ah iyaguna inay saas oo kale ciidamada xaqooda ay siiyaan maxamed macalin warbaahinta qaranka doolow